Somebody say, hey, Eddie, the car, out of day that, you were it. وحنا نقول حيري لنا المها تقول لها ميتين وركي قوان كل تقول لها وارك ونقري ونودي وقشي وحنا تقول كسالغاها با تاك افتر سكول بروكرام وقوان لها وحبرشد وارغا ما مارمان ويوين اي ابيارو هذا هداد نروك شو قرتي بو آية هيا لا وكذا في نجي المهاري سجا كا في لاش كاره يو عليا كا كار شو ما هي وحوي رقم مارمان إن الجميع يسكون في فوق غاتها إن الجميع إن behavior for إلى لسان المهم هو هذا هي when youth form their own group and start isolating themselves from the family and lose interest in school parents already have damaged communication with them. Ilmiinu waa inaa ogaataan. Ilmiinu markuu meel aadayo ama activity aadayo ama school programka aadayo, ilmiinu la xiriira ogaada. Maahan micnuhu ilmihi school baa wado school buu ii tagaa. Ilmo waxaa jira iska warwareegaya banaanka iyo oo aan waxba baranayn. Marka la xiriira maaragta macalinkii ogaada schoolkii taga meeshu after school program kuleeyahay waa in waalidku tagaa oo ilmihii daba galaa haddaan la daroogin ilmihii waxba ma soo baxaya drop out baa ilmihii ku dhacaya behavior coach waa xumaanaya low self esteem buu ilmihii baa ku dhacaya marka ilmihiini waa inaad la xiriirtaa marka iskuulkii qaar waxaan oranaa aniga waxaan joogi jiray Lexington Park after school program waxaad arkaysaa kuwo iskuulka markay kasoo baxay hooyadii waxay moodaysaa inuu after school programkii joogo wuxuu wareegayaa jardiinka dameeyo wuu iska socdaa waan kasoo qurnaa kasoo baxa ma imaanayno waxaan arki jiraa laba naagood keliya xafada calendar home xafada degan labadaa naagood baa ilmahooda ogaan jiray marka hooyo iyo aabe ma aha iskool baa ku jira keliya waa inaad ilmihii ogaataan waa in ilmihii markuu kaa baxayo xataa baar iyo aadayo saacaddu soo noqonayo masino goormaa soo noqonaysa iyo xaggee aadaysaadida laakiin lama waxba waalidku waxaa ku dhacay inayna ogeyn ma oga meeluu aaday ilmigu waa eel gundheero biyuhu ka goren wageed harwaynoogo kabaadoogu yaal jirsada miraha geeseeyo kagaya laboodka sare kasiir cunto gaada nuruuridka goneya baar abaarana flaagobeyo kajalagaharo ilmigu waa geed gondheero biyoho ka gorin waa geed harwaynoo gabaadoogu yaal jirsada miraha geeseeyo kagaya laboodka sare kasiir cunto gaada nuruuridka goneya baar abaarana flaagobeyo gajalagaharo ifkaynta joogteed maal maadooyada awoodii agabka hawsha anfacada dhaqan wixii igay abuurtay araf hadday noqdaan ilila dhaqaale rabiyooda kaaga ruux intay gaartaba maruun bay idlaan karaan waxa abaadoodu aydaayo agabsataa aqoonta waxbarasho weeyaan waa ogaan laakiin wixii aad baratay waa waxaan dhammaanay waa waxaa loo aydaa marka hadda idinku waaba gaboodeene aniga aabahay markii aan bilaabay buraan baan la igeeyey markii la igeeyey aniga waan buraan buur jiray anoo